dhinkan horta sabarta mis waa istaqaaniin ka maka wa qabaash Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu akhyarta abalinga langa binga langa zinga langa zinga zangi zingi waani salaamay nin horta waxaan ku sheega nin lahay faarax luley ma taqaana faarax luley warsela raadiniya meel ku timaamatay aray ligi faarax luley ha ila ma tiiga ma gaar ninga noogaysitay ya ninga ma noogaysitay leb ligi faarax luley la ha ligi ligi is gornay na amaleena adiga liga ma sax urudamiya oo soo urdi faraha marka faraha xululay gaala gaala aw gaala balaa ku dhacday gadaal aadi leh faraha xululay macnaha warka ugu soo dhumay meesha ku soo dhumay shay hormay hargeysan joogi dama garataa daray kow baarniga faraha xululay dhaa hargeysiga soo diray haye wuxuu Nairobi gaala ana shaqo ku hayay haye war la imi gudda xalay tan la wadaa saxay ku sadax ku sadax leh ma ugu ma haye faraha xalay oo halka wax tir ku seexdo weeyay marka marka waxa leedahay hadda faraha xulul faraha xulul ma leedahay marka hadda wuxuu leeyahay ninka faraha xulul ay u raadinayo kubda marka waa inaa u raadinaa saaxiib faraha xulul in lambarkiisa haa ay xana la soo xiriiro miyuu faraha xulul waxa maqlay faraha xulul inuu tagsiilay marka asluu micnaha wuxuu leeyahay ganacsi waay aniga midka aan garanay shalay u geeyay faraha xulul inuu nin tagsiilay yahay oo xulul buurin yahay baraa marka faraha xulul waxa waye ma wuxuu leeyahay ninka ma faraha xulul kan ka waxaan bay faraha xulul ay Allah umulgaad waay wixii umul bay soo raadiya isbitaalka ma dhamaad ma faan haye markan guys kulli ani faraha xulul ay ka garnay oo ugu geeynigan waa u geeyay waa u dilay shiibe sama asiga ninkaan ani waxaan la dhaadiga maqanday ani waan ku shaashay faraha xulul ay waan ku geeyay taksiilo ah kaas ma faan adna waxa raadinaa sanin faraha xulul oo ganacsata weyn ah aan nin kale noogeysi ka ma ya ma qaladaad idaa waan qaladaad ha gaadi ka duubay saarte faraha xulul ay wixii contactigi sahayo soo xiriir ha baadi ba baadi ba waan baari ka noqday waan baadi la baafin baafin faraha xulul ay baafin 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 yo baafin beri ma saad mana hadoo socoto saadi goon ma hay ha xalin bilbilaa armay ciidan naga lumay noo soo sheegay arin magacii wuxuu ahaa asqaldan adinyo magac yes horta magacii ma ma yahay asqaldan adinyo magac hadda ha noo sheegin dadka haddii kale waxa way horta dabciinu horta dabciinu ga bari ma soo dabal rahinda taada soo abdigrin baada lis waayay kow dhex iyo wadadana fomar gorni intir sanadkee kugu dambaysay soonki ramadaan ramadaan ka ramadaan ramadaan soo mar baan ku soo hay diin farabadan lagu leeyahay a'udhu billahi min shaytaan alfa ninka xafa ku dar laakiin kuma ka gaabin karin xafa ninka aan wadadan soo mar waayay wad taag badan oo diin lagu leeyahay hay wadadan lacag badan iga yeelay wad kale jam ka hoos ila shirika hay ila fangaani madin duro haye waa inuu gaar galo haye kumaraa ama mootino fulo haye dadka badan ku shukaanta wallahi diri dadka badan waa ku shukaanta meesha waa halaysay a'uudhu billah arya naga dabaha ala hi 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 musabaa ha xasuusta haye baa ma xasuusta karuur forse ay jirtay wallahi ma anka tayu dadka soo dhaqa macaabta kaantay marka uu carreen deemi markuu rabin iska dhicu carre iyo deemi kale lagu laa double u aaday waan gar ay double u xukti fiina double u xukti fiina abdulin ga macaatir salaalaha waxaan fiirina waxaan la ma taqaana ilaa hadda wax noo nimcay oo nimca ahna waa inaan fiirina oo nimcada aan aragna sooma ya waa soomanta wariya marka maya waa soonka ma sax waan soomanahay waan soomanahay laakiin Nairobi ha koo anigu ku soomka akaa dindu waa naqanaa dindu waa taqanaa madaxa Cali Xuseen iyo Ilaahay ku dhaariye madaxa Cali Xuseen iyo amal dunyada la tan amal dunyada amal dunyada ha dhigri ma xaqiiqada baraa amal dunyada amal dunyada aa lagu tagaa amal aakhira sax du sax ma aha naam waxa adoon ku faranta aakharna way allah sax ilaahay ka dhigri ya xaldi ma jira haye nolo ma lagu soo karaa ma lagu soo karaa waxa arki wax marka si socod ayuu ba si socontay haye lug ba arki ma kaba haye marka isha ku cad marka aa billahi ninka aan u jeedo horta alfa la dhahaa ninka gaarso ugu dharwa ma baad ana ku
yar yar ma hayay ka ku salbanayn ma taqaan hayay soo soo shaqo la wada banooni fiirsaneyno hayay Manchester United adeenayse hayay ani iyo waxa la fiirsanay DJ Bali DJ Bali ha oh hey Bali Bali hoy Bali dabcunaga waan salaam DJ bidar ku weyn qof ah waxa DJ kali bidar DJ bidar weyn ah bidar qof Bali marka waxa ku dhacay ani kuma bro Bali marka wuxuu sameeyay waxa la keenay cunigan Gomez uu dhaho under 18 ka imaar kaasa la keenay sax war maxaa way ma sidii yalla dheelinay wuxuu dhahay khadar qonas maxay iyo soo gelnayn والله ابن هذيك ولا نقص لها اي لكن خضرونا في كوم سيسيكي والله والله ابن اما قرابه هي مقاوله مجويه هكا صوب بحال يا اه كنت قدرتونا تقومي بعد هو الا دور اركلا قرتني اني كاس ما خاني وو غرسد لا يقول لك كودن نك فنان وو غرسد كودن مره ما خاني حتى حتى سايدو غرد برا هذا بار على لك قد دبعوا كان بار على لي سو لغوي والله والله حتى سو لغوي ربع سكت ما رك يا كان على لك بلا شيء كان وصلت دبعوا نو ارسو لهم وجينا بار على لي مدينه كلها مدينه كلها وردينو كما لا صاحب سي سو لغوي هي انا مدينه شو قلت كلي قال لي جرعتها قول محل ما كان مركو غري ادي سماه تقانا magar dadku lacagti ka qarsaday boqol oday isku toosan aan baxday waa la ashtagee saasa shaqada loo qaaday siyaasadda aan maxaa ka taageeraa siyaasadda aan maxaa ka taageeraa midig jaamac koow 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 jaamac aan ku taageeray digos waa aniga koow shaqada interview oo aan maray u dhili geliyo haye magar haye waxaad arkisid daarkiis walaal waa maxaa waa dad ii fiirayeen waa waa iskala jirada hadda nadiif jaamac maxaa leedahay brada sanadka maxaa leedahay nadiif jaamac waa salaamaya salaan kari laa waa salaamaya waan ka raaxaynahay waan ku taageersanahay marka adiga aan ku weynay ee magaalada wareertay ripo soo socda horo si socda ana dhalinyaradii badan oo gaariyasho way wada jiray waxa maqlay gaarasa inay ku dhacdo wadaan marka uu nadiif joogay gaariga ah gaariyasha annuf iyo gaariga hayda wada jiray haye nadiif marku naga tagay walaa gaariyasha xitaa way waayeen iyo waa shir magaalada sanad ay wareegayaan magaalada qalal iyo qaraax gaarasha hadeen wal baroosa la gali jiray marka gaarasha hadeen wal macala macala gaarasha hadeen wal baroosa la gali jiray hadda la dhintay waxay gali bisha December inuu ku tago okay benmiya marka hadda waxa leedahay hadda hata wal tibisa roosida benmiya
عبد الكريم ما حاله الفراغ ما كان اروس ياش ديسمبر بس الوقت اللي هو بيشتغل هذيك حتى هات ديسمبر تادي قاعد يسوي سبيك بيني بين تمام مركا ان ديسمبر بس لا تنطو ماشي سنه كو اذن لو اسمه ده اروس هاي اروس دي اويش او انا بادي بلايالك ما راح ما كان وحوا شكل هرمره واركاي صح لكن هذا هرمر ما جرو اوكي مركا والله هاي انا فكرت هذه ليدي سي انا عمال ايجار صح الو سمير سمير فرت بوجا على الله يكود بوجا معناها غير ما قاعد سي سي بوجا ما وديك سايلي انا انا تي ما ابا انا وديك سايلي واي بالي الصومالي بالي وانا كوالي كوك سايلي بالي سايلي بلا يا لا شعبت والله انت هو انا بغنى أنا ريف العبيد بس والله ولا عيب.